aayadaha quraanka iyo waxaan diinta ku aroorin ama aan ilaah lagu adkurin aayatiin ma leh. Bismillaahi baan idhi islaam hadalkii waa uul, anigoo anagaan abuurkiisa gabay arar ku dheeraanin, imkaan ka leenahay murtida iyo asaaskeeda. Waxa nabaddu ay tahay inaan axadno weeyaan asalnimada nolosha ee bulshada Eebbe u abuuray, jiritaanka aayaha leh iyo abuda taariikhda, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Maxadki iyo iskuullada ardada subaxdii aadaysa waad ku istareexdaa markay ku agmarayaane, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Steedkii kastiiba waa bulshada wuxuu ilaashaa mar hadday shacbigu ogsadaan aayatiin ma leh. Inse nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado, amar kala dambayn iyo ismaqal maamul adeeco, amniga bilayska iyo sharcigan laysla imanayo, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Oogada sareeto iyo dayaxa aadamaha gaadhay oqooray barteen iyo cilmay kaga afmeereen inse nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Maxadki iyo iskuullada ardada subaxdii aadaysa waad ku istareexdaa markay ku agmarayaan, inse nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Ikhyaar socodka aashaa xornimo meel kasta uu aadka alxamdulillah weeyaan haddii aadamuu helo, inse nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado, inse nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Adduunyadan la haysto iyo nimcadan loo abtirinayo abuurka iyo midhaha beeraha iyo tacabkan loo aayay, adduunyadan haysto iyo nimcadan loo abtirinayo adhiga iyo geela xeryaha laga adeegayo, ardaa lagu caweeyo iyo aroos ila xidh loo goodo, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Ikhyaar socodka aashaa xornimo meel kasta uu aadka, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Allabariga iyo dhowrtada idanka loo yeeri, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Abti iyo inaaceeddo iyo seediyo awoowe is-addeeca ehelkaa isjecel xidir ardaagaynta, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Ka aadamaha intay isjeceshihiin aabbe iyo hooyo, adeeg iyo ilwaa heersashada iyo addeecooda ubadkaagii oo ku ag fadhiya aad arriminayso, oon macaan ikhyaar siixasho iyo oori ku gogosha, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Aayadahan ilaah soo dejiyey iyo xaq iyo iimaanka, arkaanta iyo cibaadada Alle waajibka ahaaday, haddii aan ikhyaar loolahayn jamac ma ogmeen, inse nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado, inse nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Hay-adahan gargaarka iyo u iman hawsha bini'aadmi, axsaanta iyo wanaagga iyo xaqooqal insaanka, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Isu imashadeenna iyo ciduu u runteen dooni maaha inay afduub iyo xumaan dhiba asiibaana, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Dan kastoo ummadi leedahay oo laba ilaawaana adeeg caafimaad iyo bulshada aayatalinteeda, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Dan kastoo ummadi leedahay iyo aayatalinteeda, inay nabaddu aasaas u tahay tahal la ogaado. Afarta abuurkiisa gabay iyo jeedkiidha afar kalena waan odhan, haddii eebbahay yare idinkuna ishaarada ku dara ducada aamiinta.